جامعاتها أصعدة هذا جوان كاس فافاي سمح حد وقول لي ذي وما سنتها مر كان إمد شغل أقول رئيسي وحادي لصف حيري دتك تعلين تك شقية ويقوه الريان دتك جامعاتها مسؤول كاكا iyo qayb kala duwan oo bulshada ah qaar badan oo kamid ahna waxa ay ku soo qoreen siyaabo kala duwan ay fariin ay u soo qoreen qaar baraha bulshada ku soo qoreen iyo qaar warqado ay soo direen waxayna ahayd wasiir waxa loo baahan yahay in la tayeeyo tacliinteena sare in la tayeeyo ayaa loo baahan yahay ardayda jaamacadaha ka soo baxaan ee jaamacadaha qaarkood siyaabo kala duwan u baahan yahay dadaalana laga yaaba لكن تيضا وحن نوصو بحي كما في الله أرديغ إنو فرصة شقا أو كهلو مركا إن لا تيضا أيا لو باهين رنتي حقيا لغا بالله إي حقيا لغا سميا سؤال أدك بيهد أنا أنا إيو أدك انتان مال إسك إمادو تيضا معنه لو نوعاس إيو نوعاس إن ليرا شروينه أيا وحلوغة دودي سيدي لو تيين كرا تعليم تصرف doodaas waxa ka soo baxday qodob dhigaayo tacliinta sare waxa ay u baahan tahay in loo sameeyo sanad la yiraahdo sanadka asaasiga ah oo ardayga lagu baro waxyaabaha asaasiga ah waxa uu ku baran doono jaamacadda gaar ahaan luqadaha oo ay ku jirto afkeena hooyo oo dareen badan laga qabo in dad badan oo jiilka yaryar ah oo jaamacadaha ka soo baxayo xataa aanu u sahlanayn qoraalkiisa saxda inay sameeyaan iyo maadooyin kaleeto marka maadaama bishii saddexaad ee sanadkan uu ahaa shirka qabashadiisii go'aanaysana ay soo baxeen xilligaas ayay go'aankan wuxuu ku saraysnaa in la fuliyo in sanad asaasi ah loo sameeyo waxbarashadeena sare loo sameeyo wax weyna ma aha yani wax mushkilad weyn oo soo kororay ma jirto ee waxa weeye ardaygan wax soo baranayay muddadan maadaama markuu dugsiga sare dhameeyo uu wax ku baran doono luqad ajnabi ah oo aanan ahayn afkiisii hooyo luqadaasna laga yaabay heerkii la rabay inuusan ka soo gaarin ama manhajkeena uu daciif ku yahay ama habka wax lagu soo barto uu daciif ku yahay waa in luqadaas la xoojiya marka horta warqaddu waxay ka hadlaysay inta badan in la xoojiyo maadooyinka luqadaha ee u sahli doona ardayga in uu waxbarashadiisa sii wato oo uu ku guuleysto xataa jaamacadda uu dhiganayo waxbarashadeed laakiin ardayga oon luqad la barin markii inta horey uu ka soo bilaabo horey uu jaamacad ka galo jaamacaddii luqad uu tu wax ku soo bartay aan ahayn lagu dhigaayo inuu ku guuleysto xataa waxbarashada aad iyo aad ay u hooseysaa marka taas arrin laisla dareemay bay ahayd dareenkaasay ku salaysan tahay ujeeddaduna wax kalama ahane waxaa waaye ardayga in loo fududeeyo waxa uu baran doono in loo fududeeyo luqadda marka wax lagu barto waa furaha ardayga baraayo waxa uu baran doono furaha u furaayo marka mid waa middaas in kalaan rabo inaan ku darajeyd waxaa jira marka da'da ardayga sida caadiga ah wadamo badan ayaa jiro oo annaga amanal daris ah oo dadkaas siday u dhaqmaan inaan isweydiino waayo su'aalahaas wadanka kenyana la daris ah masalan kow waxbarashada waxaa laga soo bilaabaa waxa la yidhaaha pre-primary dugsiga hoose ka horaa laga soo bilaabaa waa saddex sano haddana dugsi hoose dugsi dhexe dugsi sare waa 12 sano shan iyo toban sano ardayga asagoo wax soo dhiganayay ayuu aadaa jaamacad wuxuu jaamacadda ku dhiganayaa luqaddii 15 sano uu wax ku soo baranaya annagu marka ardaygeenna seen ugu suuragelinaynaa inuu tartanka adduunyada uu ka qayb galo oo ardaygaas kaleetay adduunyada meel kale oo ka mida uu joogo seen ugu suuragelinaynaa haddii aanan fursad u siinin in heer loo diyaariyo aqoontaas si uu ula qabsado waxbarashada waxa uu ku samayn lahaa ama tacliinta sare wuxuu ku samayn lahaa wadamada qaar ee adduunyada
دكسي سارة وحالوغا بها سدهي طبان سانو مركا وحسن ضوء ديرادو ماشي كوي من مالهاني و تيدي ان لوكردي و هبارشادا سي ارديغ فرصه او غوهالو ان هبارشادا و كوغوليستو او هبارشاس و كوغوليستو و ما دوين كالاس كجران او كميتاي افكي نهويو سوغانتا دقنكا دراساتك اسلامكا dad bay weydiin daraasadka islaamkan dadka waa wada muslimiin oo iskoolay daraasadka islaamka ku soo barbaareen waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan islaanahay hal la baro waxa kamida akhlaaqda iyo dhaqanka qofka in la baro oo waliba waxyaabo aasaasi ah qofka asoo xadiiska yaqaan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran أو ليصمت قفك إلهي النبي صلى الله عليه وسلم ونفسنا هذا عام ها آمس ذاتك إن إمي ساكو دقنت وخير للشيك آم آمس إمي ساكو دقنت سيد الله وضع الله يو يم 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 اللولي هو عاركتين قفك حتى عادي أهل ويحقوكو هذا تيك توك صوما يوكوهل مركا ما دوينك لا يتقو أفسي فرا يا قفك إن وحبرشادة يؤسها الشمركو ومسنة ومسنة